xogayihii hore ee dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa Cali Xasan Cawaale oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyay inuu ka qayb gali doono doorashada golaha deegaanka ee horaanta sanadka soo socda ka qabsoomi doonta gudaha Soomaaliland isagoona bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ka codsaday inay codkooda siiyaan sidoo kalena halkaasi ku soo bandhigay waxyaalaha uu qaban doono hadii uu xilka ku guuleysto runtii waxaan doonaynaa arintan maanta ama hadalkayga maanta aan ku ilaamiyo inaan u taaganahay doorashada golaha deegaanka ee soo socota 2019 ka insha Allah bidni Allah kariim haday dhacdo oo aan musharax u ahay ee sida darteed waxaan ka codsanayaa bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland inay codkooda igu deeqaan insha Allah bidni Allah kariim runtii anigoo aan in aqoon yahay ama waa arago xukuumadaha ama dawladaha la soo shaqeeyay badan runtiina aqoon leh isla markaana halkan u sharaxnay wax badan ama ka soo shaqeeyay ama daraasad badan ka haya waxna ka bedeli karaa runtii ayaan soo haystaa anigu soo arkaa bulshadana Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhalinyar leh aqoon leh waayeel leh ku dhaqan ee jecel dalku inuu horumaro ama inay helaan adeegyada muhiimka ama caasimadeenu ay noqoto caasimada tartanta ama la jaan qaada caasimada caalamka qalbigooduna xor yahay ee ka nadiifta qabyaalada waan jeclahay inay codkooda siiyaan waan ka codsanayaa intaas ayaa horta eelaankayga koowaad yahay iyo wixii kale weydiinaysana diyaar baa way fiicantahay waxa ay runtii in ili horta waxyaalaha aad ii way badan yihiin laakiin waxa aad ii sii dhibiyay si degdeg wax u qaban lahaa waxa weeye horta wadooyinka oo wadooyin weliba bilic leh oo wanaagsan oo tayo leh iyo ciriiriga suuqyada aada bay ii dhibi jireen runtii musuqmaasuq oo ah kan wax ragaadiya maamulka ma fulisiya iyo dhismayaasha xarumaha dowladda hoose daryeelka dadka danyarta imika dad waalan wax jooga suuqeena dhimarka wax ka qaba caruur waxa jirta maganasa in yar yaro oo agoomaha hoote aan derby chief la yiraahdo waxaasoo dhan meel baan u samayn doonaa. Xariir Maxamed Kosar Star TV Hargeysa.